ميت كميدا لطلياش مدحوين السيرانيو ايا حلكو هيا اسكع السلاي لطلياها مدحوين السيرانيو قابل سنددك لغا تيرادة بدن يهي برخط جامع حرسي ايا تلفيشك عالميقا استارو شاقين ودو القادن كروايي واسيدا وحد القودقا يا عدالة الرادة كترت حكومة سومالي لان وحان هوستك حريقي لطلياها حلكي سيبنيي ان حكومة مدحوين السيرانيو دقاها كفري ستاي بيش وكسو جيدو لطليا برخط arritani faafahin ayaa ayaa sheegay faraha badnaa ee qasriga madaxtooyada adeetay saraakiisha shaqaalaha iyo askartaba runtii dad aad u qiimo badan agteeda ka aha een waxaan saaka istiqaalo u gudbiyay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo een waxaanan istiqaaladaydaas een ugu gudbiyay aniga oo kamid ahaa la taliyaasha madaxweynaha gaar ahaan la taliyaha arrimaha dadka laga tirada badan yahay إن maanta oo bishu ay tahay 3 bish aan bishii labaad 3/2019 aanan sii wadi karin xilka madaxweynahan aan ka codsaday inuu iga aqbalo istiqaaladiisa haddana aan ka rajaynayo in sababaha ugu waaweyn istiqaalada ugu gudbiyay madaxweynuhu waxa kamid ah bulshada aan ka soo jeeda dhabahaantii waa bulsho qiimo iyo qadar weyn in qaranka kule oo bulsho ballaaran bulshada gabooye waxay istaahishaa wax kasto oo muwaadiniinta kale ee reer Soomaaliland ay helaan gaar ahaan xuquuqda siyaasiga ee dalka ee soo dastuurka qodobkiisa 8aad farqadiisa 2aad ay dhigayso muwaadiniinta Soomaaliland way siman yihiin xaq siman bayna ku leeyihiin qaranka iyadoo taas jirto muddo dheer waxaan tacab badan geliyay oo 4 sano ku dhaw in masraxa siyaasadda Soomaaliland gaar ahaan qalinka madaxweynuhu iyo qoraalkiisuba ay qabtaan dadka aan ka soo jeedo oo xuquuqdooda siyaasiga ay helaan ay sharaf iyo milgiye maamuusna xukuumadda uu garwadeenka ka yahay way u ahayd haddana waa u tahay adduu ka faa'iideynayo qodobka kale ee xiga waxa weeyaan in sawirka siyaasadda Soomaaliland ay qurxinaysay in reerkaasi saamigooda siyaasiga ay helaan maadaama cadow fara badan oo hareeraha ka tuman qarankan uu jiro wasiir kuma laha agaasime guud ma laha isu duwan ma laha barasaab ma laha xogeeyo dowlad hoose ma laha maareeye ma laha xildhibaano ma laha meesha la yiraahdo garsoore maxkamadeed ma laha taliye qaybeed ma laha maamulo kasta ma laha maamulo madar ma laha yacnii waxa uga maqan yihiin Soomaaliland miisaankeeda cabasho fara badan oo in badan salaadiintu saxaafadda ay ka sheegaan xitaa iyo qoraalaba waa la arkay runtii marka waxay noqotay inaanan u sii adkaysan karaynin keligay inaan magacooda meesha ku joogo manfac fara badan oo u soo baxaana runtii aanu ii muuqan marka waxaan go'aansaday inta Soomaaliland ay jirto inaan qarinimadeeda ka shaqeysan horeba uga shaqeynayay isumana xidna xukuumaddan ka tirsanahay iyo ka shaqeynta qarinimada runtii dadka Soomaaliland jiritaankeeda ku qanacsanaa anigu koobaan ka ahay waanu sii shaqeyn doonaa qaranka laakiin xilkii aan hayay iyo culayska uu lahaa iyo garowshiyaha bulshadaasi leedahay ayunbaa sababta inaan isaga tago sababta ugu weynna waxa weyn reshafalkii ugu dambeeyay reshafalkii 8aad madaxweynuhu sameeyay intaas oo mas-uul buu magacaabay hal qof oo reerka kaga jira ma jirto marka dawladda gebigeeda reerkaas waa ka qateen aniga ugu jirana maanta istiqaaladaas aan dhiibay la tariye barxad jaamac xirsi oo hadalkiisa sii wata ayaa codteer ku sheegay in dadka deegaankoogu ay ka tashanayaan mustaqbalkeeda siyaasadeed iyagana waxaan u soo jeedinayaa inay wada tashadaan inay gacanta isqabsadaan inay Soomaaliland midnimadeedii qarannimadeeda ilaaliyaan inay dareemaan dalkan iyo dadkan inay leeyihiin inay uqdada iska saaraan inay hore u socdaan in qarankan wanaagiisa laga shaqeeyo inay ictiraafkiisa ka shaqeeyaan xaqooduna wuu iman doonaa inay samraanna waan u soo jeedinayaa runtii la tariye barxad jaamac xirsi ayaa ahaa dhalinyarada ugu firfircoon ee ku jirta xukuumadda Siiraanyo waxaana iscasilaadiisu ticiifinaysaa taageeradii dadka laga tirada badan yahay u hayeen xukuumadda Siiraanyo Badri Koosar Maxamuud Telefiishanka Caalamiga Star Hargeysa.